ciidamada qaranka ma taageersanay deegaanadeena in loo sameeyo ma taageersanay mowqifkeenu inuu cad yahay ma taageersanay nabadgelyo iyo nabad ma taageersanay dhalinyarada Soomaaliland in qabiil qabiil ay magaco qabiil ku hadlaan ma ka soo horjeednaa waxa leenahay dhalinyarada beesha garaxjis waa hal doorro ka taliya nabad ee maaha qaar ka taliya colaada dhalinyarada beesha garaxjis waa dad duntoodu xariir tahay oo weligood lagu maqal hadal xun oo gafa nimankaasi ma matalaan baan leenahay garxaj ma matalaan annaga afkee kuma hadli karaan namana matalaan sida wadani yaa la socda cidda la socotee maanta reerkayna matashaa ee la tiribayo waayo waa nin ka baxay iyo nin dhinto male ku yimiday allah maxaliis magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaaran ku qabtay dhalinyaro ka soo jeeda bariga bartamaha iyo waliba koonfurta caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa dhalinyaradani ayaa ku midoobay daladaha kala ah Horseed Cadceed iyo waliba Yool waxaanay dhalinyaradani ay si weyn u taakiideen in la ilaaliyo nabadgelyada iyagoo ka jawaabay hadalka soo yeeray qaar ka mid ah dhalinyaro dhigooda waxaana ka mid ah hadaladoodii madasha caa waxaan isugu nimid koow inaynu cadayno mowqifka dhalinyarada iyo daladaha deegaanada koonfurta bariga iyo bartamaha Hargeysa aynu ku taageerayna ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliland waxaan runtii cadaynaynaa inagu deegaan ahaan in saddexdii xisbi qaran ee horay u jiray iyo tobanka urur siyaasadeed ee jiraaba ay u sameeyeen deegaankeenna xisbiye gaara iyo ururo gaara oo dadka ka sheegan kara inaanay jirin waa taasoo ma taageersanin horta ciidamada qaranka ma taageersanay deegaanadeena in loo sameeyo ma taageersanay mowqifkeenu inuu cad yahay ma taageersanay nabadgelyo iyo nabad ma taageersanay dhalinyarada Soomaaliland in qabiil qabiil ay magaco qabiil ku hadlaan ma ka soo horjeednaa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee doorashada ku tartamaya waxay xaq inoogu leeyihiin cod laakiin dhiig xaq inooguma leh taasoo diyaar ma nihin cod bay xaq inoogu leeyihiin laakiin dhiig xaq inooguma leh waxaan runtii doonaynaa inaynu halkan ka cadayno caawa 2-3 sanadood kadib institutionska iyo hay'adaha dowladdu way dhismayeen doorashooyinka qaranka waxay inoogu xil saaran komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorasho kasta oo ay ku dhawaaqaan haddii doorashada ururada noqoto iyo haddii doorashada madaxtooyada noqoto labadaba diyaar ma unay innagu inaynu codayno diyaar ma unay in cod layna weydiisto diyaar ma unay ma qabiil baynu rabnaa ma in laynagu abtirsadeen rabnaa Soomaaliland oo dhan cod ma ka raadinaynaa dadka miyaa laga leeyahay deegaanadeenin war magac ayaga dhalinyaro sheeganaysa oo maalin walba magac qabiil sheeganaysa bulshada Soomaaliland oo dhan waanu ka raali gelinaynaa waxaa halkan fadhiya daladaha deegaanadan matala ee afkooda ku hadli karaa waa Horseed Cadceed Yool iyo daladaha kale halka ka muuqda war soo saamaha idda keliyaatay afka deegaanadan ku hadli kartaa soo daladaha maaha dhalinyarada keliyaatay mustaqbalka deegaankan la soo idinka maaha marka xigtaa kolleyba awa xafladan waxaan isku nimaadnay an ujeedadu ay daaran tahay inaynu baryahanba magaalada wax ku dhex jiray aan beddelkeena ku dhex socday in dhalinyar aan la aqoon waxay yihiin meel ay ka matalaan meel ay xisbi meel ay alaala iyo meel ay ka sheegtaan garxajis aan jirin ay noo sheeganayaan oo ay ma handadaado hanjabaado intaba baraha bulshada soo marinaya waxaan u leenahay warniyow maataadi la eego garxajis lixda gobolka Soomaaliland afar ka mid ah isagaa iskale haddii noqoto SNM cid kaga badan oo maata sheegan kartaana ma jirto warda cid maata weyesho u dhintay waanaga cid allaale cid kaloo sheegan karta oran karta maanta anaga dalka u soo hargeysay gaba yar tahay marka inan yaroo af xisbi ku hadlaya dhammaantood wata af xisbi dhammaantood wada xisbiyahay dhalinyarta hadlaysay shalay tooleen ambadara toole labada cisho hel hadlaysay baa dhammaantood af siyaasibi ku hadlayeen waxaana ahayn dhalinyar hoosta laga soo waday oo nafka ugu hadlay mid baan leeyahay inamada abba dhalinyarta hoosta laga soo abaabulay ee ugu horreeya cidda abaabulaysaa nimanka qurba joogta leedhaa nimanka qurba joogta leedhaa cidda keliyaatan maanta dadka dhalinyarta dabada ka wadaa waa iyaga marka mid baan leeyahay anoo hadalka ku bidinay oo lomama waxba cid loo jawaabay mid baan leeyahay waa nimankiina dagaal iyo wax ku baaqayo amba nabad iyo abo wax ka sheekeynay dagaal iyo waxaan loo jeedinow war waxa dagaal ka taqaanaa ma jiro shalaad dhalateena dagaal wuxuu yahay
دولوي شوغو عيد والبوحيو يتقانا عيد ما تلا دقال بها تيريا عيد بها قحيسة وردان عيد هذا قحمي سيه كلاوة عيد بها قحيسة دور دان ريكي نواقع حام رونتا يا حقيقة لن يرادة بيشك غير حجسوها ويان إنا يهين قار أستانوه قران لماذا تمريد سوماليلان قار أستانوه نبت قليدا تمريد سوماليلان قار إياغو آنا هين كوي مركاسين نبت قليدا فضغلالوكا حبور لها وحرونت اللي يابلين شالبان نمان لن يريها اللين وعيكوها اللين أفك بيشك غير حجس يو عيد غير مركا متلي وحي الشيغين هدي ماركا يدورش دي عويدو إن دلك ما تقانا إيه دقال كريدي أنه سومال لانكو بربرايسو إيه هذا لك هلو ما تقانا نتا دير ولمدا وحلان نهي لن يرد بيشة قرحة جيس وهل دورك تليا نبات دي ماها قاركا تليا علادا لن يرد بيشة قرحة جيس وداد دون تودو حريرتهاي أولي قول لكم أقل هذا الحنو قفة نمكاسي مما تلان بالله نهي قرحيش مما تلان عندك أفكيه كما هالي كران لما نما تلان وحوهي هداو نهي دليار تدقموينكا وحو ديارو نهي كوميشكا دورشوينكا قرنكو دورشالي أستياني إيقو كل وغان أيام ديارو نهي مركا كوبان ديار ماو نهي أيقا قرنكو وحيل سارتاي أيها الوحوي دكريتا قرنكو هايستا ديار باونا هاي طلبان الوحوي وحان كلامنا ديارونا هاي نقرب استاقلو نبطا أسكر هيغا كوچرا هر يهبانو تاقل شقاديو هايي من لمدا أيام هاي نا انتا إلا قوت نباطا او دك موي كريغا كبدعي كرا قروح دا يدا موقال كايغا قروح دا بدل وحوي تجمعي كيا قروح البدلة كنا عسقيا قروح البلاعد مشكلة قارسيسة ما أقولين قرن كان تدكيو بناية ونت هذا الرضي بهاي هذا الرضي وحول انتين إن قروح يلا منا عقروح البدلة عو كانوا كنا عسقسان نون نقضوا ندام قسنا وقروح بطه ما تعلن وحياه ونتين ما تينا مصنا دب ذا كدب دب أروحي مشكلة دي وصام كنوا أدب وما سنتين داولي وحنا كيوت ده دار لدار ميو إن الله إن لو دار ميو مش هتاجنا منك وحنا دار نيجي واتت إننا قولي نقوم نلا قولي بح هاي بحان نيجي نيجي سوشي ده هرت ترت بالك اللي جايو ده إننا وحق وحنا ولا نهاي إن نيلاش نو نبي كل ده قف لوي مكحك شوغا أما إن ها هذا أما إن ها هاتي جرو جودي وحنا صباح حسلوني يكرسوني ما بيبع إن ده قش قش كم يرد بعطلن مالك استلوا باقيو إنه ده مرة بق كمد مني إنه مركز ده وحنا قش قينا وين بتقليه إن حسبي ده إنه معارف ما هرت ده حد كيلو وثلا جاي وين دافع إنه ملا خلف البيت ناس ده تون مرك العط كده ما تون ولا وش بق ده برنامج كلام كوش بدونا حسبي ده معارف هذي ده سيد وحكم دير وياه هرت بحكي ده سياسة بالو تطمية لو ما تطمية ده دائما إنما ده حيال ده كيا حكومة يا يا أقل ميا بس بيجيبها ترتك كم من نقطة يا وابين تا بلب بلم أو سومن لا ذكر أو إتك سر من بري إلا قلب ده قف بحكومة يا سر الدكتور هالوهلة مركا هدي أن لسكو هنين حلكا أما أن لسكو احترامين ده كمان تكون دومي أنا حسنونو كشوف مايو، إن مدحمينا أكره كي نمان تنا ما مو يانا، يعني باقي تاسوكو فلان مالك كسر دات تي في جلولة تجيب، وحنا والله ها أنا بروح كفاية سنة يا هطا ونسكت ده يبقى لما بدنا كان نشري، لكنه بك وقت كمان تشوفه ظروف ما كانت هنا وقت بدنا كان، ظروف تاعك تروح وياه محمود هيبة يا محمد موجي، أنا قاعد تجيب. أنك أول يوم معارضة أو أنك أول يوم حافظة هيا ذكر إنه واحد شبه كرتا حافظ دي محمود هيبين محمد موي أنا قايل ما حدا ينشر وأقف يسكت يا عيون أنا قلنا قرر قوم ما مش قايل أنا يوم معارض كوش قايل اللي بعطلها أرسان أنا قلنا نبتقلد ما نسكر بقرينا
شركه socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed hadaad gaadiid gobolada tago oo go'leedahay oo gawaarida subax iyo galab soo gaala baxa goobaysa oo tiri haybiyo garo shirkad gabigood ay ugu xeen gaayigeenuba hor u gaaro goob kale ha tagin waa shirkada socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed bas kan gaaban oo tareen laga garan kuwa gaaban oo raaxo gaar ah leh gaari wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaabiyo goor sheegto sugan kugo Bari iyo Galbeed geesta kala arag alaab guri guri ay u beeyaan ama ganacsiga cargo goortani meelad gaarsiin gaari lagu raro kugo Bari iyo Galbeed shirkada socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhow mar walba.